ruqaho ya day wanjala hayda gashadisi duhiyo naftaydi qalbiga wa ku deen ya hayo sidi kubat anantalay o kalanda bujalaystay darwa qada dhaxtal iyo nimcada kuwan ku dhulay dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay daxan barafaayo lagu maawga damac kulaylkeede rabbi baa isugu dheeli jiray cimila deefteeri intayihi jaleeca markuda kama dhergayaane.